dhawaad warka galabnimo ee calansida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar oo beelka furta warkii ugu dambeeyay waa galabnimo khamiista qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan hal joog ramadaan wanaagsan ciid wanaagsan idil ahaantiiba meel kasta ay joogtaan dadka ku tiixan calansida media iyo ummadda soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynaynaa maalinta ciidda ee biri ku beegan ciid mubaarak xasan sheekh maxamuud oo sheegay inuusan isbedelin mowqifkii doorashooyinka ee madasha xisbiyada qaarna islamarkaasina waxa uu sheegay waqtigii inay gabaabsi ku tahay dowladda federaalka soomaaliya loona baahan yahay in gebi ahaanba la wada fadhiisto halkaasina laga soo saaro wixii danta dalka ay ku jirtay isla markaasina doorasho sidii ku qabsoomi lahayd guddoomiyaha xisbiga nabadda iyo horumarka ahna madaxweynihii sideedaad ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa si faahfaahsan ugu warbixiyay kulan dhowaan dhex maray asiga iyo guddoonka golaha shacabka iyo hoggaanka madasha xisbiyada qaran kaas oo qabsoomay 28-kii bishan isla markaasina halkaasi ay ku falanqeeyeen arrimo ayaga u gaar ahay xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in uusan jirin wax ajenda siyaasadeed ahi oo guddoonka golaha shacabka uu waday madasha xisbiyada qaran sidoo kalena aysan jirin wax ajende ahi oo madasha ay u dhiibtay guddoonka golaha shacabka oo ahaayeen master mursal iyo muudi oo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa sidoo kale waxaa wada kulmay xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa madasha jooga iyo xubno kale xasan sheekh maxamuud ayaa yidhi waxaan rabaa inaan faahfaahino kulankii dhowaan ay madashu la yeelatay guddoonka golaha shacabka kaas oo dad badan ay isoo weydiiyeen siyaabo kala duwan walaalayaal waxaan rabaa idii xaqiijinayaa in aysan jirin wax fariin ahi oo inoo siday guddoonka golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya annaganu aanan u dhiibin wax fariin ahi ayuu yidhi guddoonka golaha shacabka madaxda qaranka ayay ka mid yihiin madaxduna way kulmi karaan wayna wada tashan karaan balse ma jirin wax gaar ahi oo annaga iyo guddoonka aan u kulannay sababtoo ah horay ayaan sidan oo kale u kulmi jirnay ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in uusan isbedelin mowqifkii madasha ee ku saabsanaa doorashooyinka qaranka waxaan rabnaa in dalkani ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacdo heshiisna lagu yahay waxaana aaminsanahay in la gaari karo haddii talooyinka aan soo jeedina la raaco ayuu hadalkiisa ku daray islamarkaasina macnaheedu ay tahay in la wada tashto oo talooyinka madasha xisbiyada qaran la qaato ugu dambeyntii waxa uu bogaadiyey natiijooyinkii lagu gaaray shirkii dhowaan ka dhacay magaalada dhuusamareeb waxaana uu ku baaqay in la ballaariyo wadatashiyada siyaasadeed ee hadda socda kuwaasi oo u tilmaamay in lagu gaari karo natiijo wax ku ool ah islamarkaasina dalka hogaamin karta dhinaca kale xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo magacaabay la taliyihiisa arrimaha doorashooyinka iyo waxa ay muujinayso madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa xil cusub u magacaabay siyaasi caan ahay oo mar aad ugu dhowaa madaxweynaha jubbaland axmed madoobe siyaasigani oo lagu magacaabo cabdi cali raage ayuu madaxweynaha waxa uu magacaabay la taliyihiisa arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda sida ay xaqiijiyeen saraakiil filla soomaaliya oo la hadlay warbaahinada qaar siyaasigani ayaa weli si rasmi ah loo shaacin magacaabistiisa ayaa haddana waxa ay bannaan ka keenaysaa isbeddel weyn oo ku yimid qorshihii filla soomaaliya ee uu hormuudka ka ahaa madaxweyne farmaajo xarunta filla soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in muddooyinkii dambe ay waday qorsho farmaajo ugu samaynayso muddo kordhin waxaase magacaabistaani ay muujinaysaa inay u muuqato in madaxweynaha uu aqbalay doorasho dadban sababtoo ah cabdi cali raage waxa uu horay uga soo shaqeeyey farsamooyinka doorashooyinka jubbaland iyo tii federaalka waxaana aada ugu dheereeya arrimahaasi cabdi cali raage ayaa la rumaysan yahay in madaxweyne farmaajo uu xilkaasi ugu magacaabay sidii uu ugu shaqayn lahaa inuu dib ugu soo laabto nooca doorasho oo ka duwan midka uu horay ugu dheganaa ee qof fiicod ahi cali raage oo horay uga soo shaqeeyay farsamooyinka doorashooyinka federaalka iyo jubbaland ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu qayb ka noqdo guddiga farsamo ee dowladda federaalka ku mateli doona shirka wadatashi ee dhuusamareeb oo looga doodi doono nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa farmaajo ayaa u muuqda mid siyaasad cusub ciyaaraya maadaama si weyn looga digay inuu sameeyo muddo kororsi sababi kara qalalaaso siyaasadeed islamarkaasina hoos u dhigaya sumcadda siyaasadda dalka isbeddelka farmaajo ayaa la fahamsan yahay inuu qayb ka yahay hanjabaadda beesha caalamka iyo cadaadiska kala duwan ee ku wajahaysa doorashooyinka hal dhinac ahi oo aan heshiis lagu ahayn dhinaca kale hir shabeelle oo baaq deg deg ah kasoo saartay fatahaadaha wabiga shabeelle madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hir shabeelle cali cabdulaahi xuseen guudlaawe ayaa ugu baaqay hay-adaha gargaarka shacabka soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya inay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga fatahaadaha deegaanada maamulkaasi cali guudlaawe oo ah ku-xigeenka madaxweynaha waare oo ku sugan magaalada muqdisho ayaa sheegay in deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaala
gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe uu webiga ku fatahay sida Baladweyne, Mahadaay, Balcad iyo degmooyin kale aad u fara badan. Madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayuu si gaar ahi waxa uu ugu baaqay inay isha u ku hayaan xaaladaha fatahaadaha ee deegaanada Hirshabeelle oo si joogto ahi u soo noqnoqday. Magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka mid ahay meelaha sida weyn oo u saameeya fatahaada webiga Shabeelle, iyada oo dadkii deganaay ay badi u barakaceen deegaanada Ceel Jaalle ee dowleedka Baladweyne, waxaana shalay Baladweyne laga bilaabay qorshe looga hortagayo fatahaada soo laabatay. Xubin ka tirsan xisbiga madasha qaran oo hogaamiyey Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo si lama filaan ah isku soo sharaxay xilka ra-iisul wasaarnimada, hase ahaatee xildhibaan cusub le ayaa sheegay inuu doonayo ra-iisul wasaarnimada asigoo matalaya beesha Muddulood. Xildhibaan Cabdiqaadir Cusub le Cali oo ka mid ah mucaaradka islamarkaasina ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa isku soo taagay xilka ra-iisul wasaarnimo kadib markii la eryay xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre. Waxa uu doonayaa booskii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre inuu ku fadhiisto. Xildhibaan cusub le oo sidoo kale ah hogaamiyaha xisbiga Eleys ayaa haatan bilaabay olole xooggan oo ugu jiro sidii loogu magacaabi lahaa xilka ra-iisul wasaarnimada Soomaaliya, isla markaasina uu doonayo inuu halkaasi jagadaasi sare u gaaro. Sidoo kale wuxuu duubabka dhaqanka beesha Muddulood u soo bandhigay damaca uga jiro kursigaasi si ay ula raadiyaan, isla markaasina u baadigoobaan. Go-aanka Cabdiqaadir Cusuble oo mucaarad weyn ku ahaa madaxweyne dowladda Soomaaliya ayaa dad badan lama filaan ku noqotay, balse lama oga sida ay ugu dhalatay arrintani maadaama saaxiibadiisa ay si weyn uga soo horjeedaan dowladda federaalka iyo muddo kororsigaba. Mastar Cusuble oo haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa horey isugu soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya 2017-dii, gaar ahaan doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, isla markaasina halkaas uu ku guuleystay. Tan iyo markii Sabtidii xilka laga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre, Soomaaliya ayaa gashay isbeddel siyaasadeed iyadoo ay beesha caalamka dhankeeda soo saartay digniino culus oo loogu hanjabayo dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa wada tashigii ugu dambeeyey ee magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub oo hadda saadaalino kala duwan laga bixinayo, isla markaasina waxyaabo qaar ay miiska saarayeen aanan la ogeyn siyaasadda uu ciyaari doono madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kale, amni darada degmada Kaaraan ka jirta oo maraysa heer bac la isku dhalaaliyo, isla markaasina faraha ayay ka baxday. Taliyaha booliiska qaybta bari ee Gaashaanla Dhexe ka Khaliif Cabdulle Maalin oo xalay ka hadlay kulan lagu qabtay xarunta degmada Kaaraan ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka amni darro ee ka jirta gudaha degmadaasi. Gaashaanla Khaliif ayaa sheegay in amniga Kaaraan uu faraha ka baxay, isla markaasina ay dhibaatooyin ka geysteen maleeshiyaad hubaysan oo wata dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isla markaasina aan la garanaynin heybtooda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in degmada Kaaraan ay ka dhacday dhacdooyin xanuun badan, isla markaasina amni xumada ka jirta ay gaartay heer bac la isku dhalaaliyo. Taliyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in wax laga qabto amniga degmadaasi si looga hortago dhibaatooyinka loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed. Amni xumada degmada Kaaraan waxay maraysaa heer jawaan la isgeliyo kadibna bac la isku dhalaaliyo. Waxaa dhibkaasi geysanaya waa rakad wata dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kala dhiman, waana muhiim in la sugo amniga degmada, ayuu yiri Taliye Khaliif, isla markaasina halkaasi shir kaga hadlayay. Hadalkan ayaa taliyaha booliiska qaybta bari Gaashaanla Dhexe Khaliif Cabdulle Maalin wuxuu ka sheegay kulan amniga Kaaraan looga hadlayay oo xalay ka dhacay xarunta degmadaasi, kaas oo uu ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxa ay qaylo dhaan ka soo yeeraysay dadka rayidka ah ee shacabka ee ku dhaqan degmadaasi, kuwaas oo ka cabanaya amni darro aad u fara badan, isla markaasina soo wajahday. Si kastaba ha ahaatee, shacabka canshuurta aad u fara badan dhiibo ee ka mid ahay degmada Kaaraan amni darro ayay habeenkii ku jiftaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo hirgelisay xarun cusub oo dadka lagu karantiilayo xilli oo hoos u dhacay xanuunka caabuqa 19. Siyaasiyaha ra-iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta xariga ka jaray qaybta karantiilka caabuqa 19 ee isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, kaas oo loo qalabeeyey si casri ah, isla markaasina xilli oo gabagaba maraya. Wasaaradda caafimaadka dalka iyo shirkadda Hormuud ayaa iska kaashanaya dhismaha iyo qalabaynta lagu sameeyey qaybta karantiilka caabuqa 19 isbitaalka Banaadir oo laga hirgeliyey gudaha isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir. Qaybta karantiilka caabuqa 19 isbitaalka Banaadir oo ka kooban 4 qaybood ayaa la dhigay 300 oo sariirood oo 50 ka mid ah ay yihiin kuwa loogu talagalay bukaanada xaaladooda daran tahay ee u baahan in si gaar ah loo taxadaro xaaladooda caafimaad.
مهدي محمد جوليد خضر او مهد علي دمان انتي كخيب قادتي لسمها ايا قلبين تا ايا هوستا كحريخة ان هدي اي اسكاشدان دولد ايا قناعستة دا صوماليه لقاري دونو قول ادوا وين ديبوديسكا ايو قلبين تا قيبتا كارنتيل كي عابو غسقالي تميز بتاك بنادر ايا قيب كان اه دادالة دولد دا ايو كهر مرينيسو حنان كعافمات كدالكا